kulanti wacan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaanahay cabdicasaar guuleed qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sidaa ayaa maanta waxay xukunno kala duwan ay ku riday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka hiiraan barnaamijka idinkuugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali kheyre oo ku sugan magaalada washington ayaa waxa uu ka qayb gelayaa kulan looga hadlayo lacagaha adduunka banka adduunka iyo weliba hay-adda IMF. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan guddoomiyaha gobolka banaadir oo ku baaqay in shacabka soomaaliyeed ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka. Barnaamijka idinkuugu soo gudbin doonaa khudbad dhinacyo badan taabanayso guddoomiyuhu uu jeediyey. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan youtube-ka oo shaqo abuur u noqday inta badan dhalinyarada soomaaliyeed, dhinaca kale hadda waxaa jira kuwa iyaga si xun u adeegsada iyo weliba kuwa iyagu soo gashta muuqaalo iyagu ay leeyihiin hal abuuro wanaagsan. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyo wareysi arrintaasi la xiriira. Qodobada iyo qodobo kale aad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaargarooba. Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook-ga, youtube-ka shabeelle tv. wagaakeen daawadayaal waxaa inoo soo socdo maxkamadda ciidamada qalabka sidaha oo maanta xukuna kala duwan ku riday mas-uuliyiin uu ka mid ahaa guddoomiyihii degmada Maxaas oo la haysto qarax uu ku geeriyooday allah u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii degmadaasi iyo weliba la shaqeynta ururka Al-Shabaab. Balse iminka haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa washington kula qaadanaya mas-uuliyiin ka socota banka adduunka iyo weliba hay-adda lacagta adduunka IMF. Ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali kheyre oo socdaal shaqo ku aaday magaalada washington halkaasi maraykanka ayaa waxa uu kaga qayb galayaa shirka sanadlaha ah ee bankiga adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka. Shirkan sanadlaha ah ayaa looga hadlaa horumarada maaliyadeed, caqabadaha iyo wixii ka hirgalay qorshayaashii maaliyadeed ee lagu soo bandhigay shirka. Waxyaabaha sanadkan looga hadlayo ayaa waxaa ka mid ah barnaamijka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Mudane xasan cali kheyre ayaa sidoo kale inta uu joogo washington waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda bankiga adduunka hay-adda lacagta adduunka uu kala hadlayo in soomaaliya lagu garab siiyo qorshaha deyn looga cafinayo dalka oo meel wanaagsan xilligan maraya. Dowladda soomaaliya ayaa ka go-an tahay ka guulgaaridda qorshaha deyn looga cafinayo dalka ayaana horey ku guuleysatay shuruudaha ku xirnaa saddexdii weji ee ugu horreeyey, waxaana hadda si wanaagsan u socda wejiga afaraad ee deyn cafinta soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay dalkaasi maraykanka waxa uu kulamo la yeelan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda lacagta adduunka oo kala hadli doona sidii soomaaliya deymaha looga cafin lahaa. Sidoo kale waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiin ka socota bankiga adduunka. Waxaa kale ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa waxa uu la kulmi doonaa qaar ka mid ah jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool magaalada washington. Wagaakeen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle. maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay xukuno kala duwan ay ku riday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka hiiraan. cabdiraxmaan sheekh cilmi cawaale oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas iyo weliba nuur ibraahim mahad alle
ayaa ka soo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka Sudaan. Xubnahan ayaa waxaa loo heystay eedeymo la xiriira qarax uu ku dhintay gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, marxuum Cabdirashiid Cusmaan Carab. Carab oo la dhintay sargaal sare oo gaariga la saarnaa ayaa waxaa la qarxiyay bishii Abriil ee sanadkan 2019. Weerarkaasi waxaa dusha saaratay xarakada Al-Shabaab oo baraheeda internetka ku baahisay. Qaraxaas ayaa dhaliyay tuhunno kala duwan, waxaana sababtay in la soo xiro labadan ruux kadib markii baaritaan qoto dheer la sameeyey. Dhegeysiga kiisaskan ayaa socon doona maalmaha soo aadan, waxaana lagu wadaa in kadib xukun laga soo saaro. Xafiiska raalinta ayaa soo bandhigay warbixinno iyo caddeymo, kuwaas oo kiiskoodu sii waday loona baahan yahay fadhiyo kale oo lagu dhagaysan karo dhinacyada ishaysta ee doodu. Galkan dacwadeed ee loo haysta mas-uuliyiintan ka tirsan degmada Maxaas. marka habeennimadii uu soo dhaafay wuxuu yidhi yaa u dhiilahaa in la wacay, yaa u geeyahaa in markaasuu nin aan kuu soo dira, nin aan kuu soo dira ilaaha ilaaha nin socda ii mid asigana wuxuu yidhi waa guddoomiye haddaba markii maxkamaddu ay dhageysatay eedeymaha loo haysto raggan ayaa waxaa go-aanka maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa si wada jir ah laydin kugu eedeynayaa in aad la shaqaysaan kooxda Al-Shabaab iyo dil bareer ah. Eedeysanaha koowaad Nuur Ibraahim Mahad Alla waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa in aad adigoo ka tirsan kooxda Al-Shabaab aad qarax miino geysay degmada Maxaas, qaraxaas oo aad gelisay kuna qarxisay maqaayad uu fadhiyey marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas 19-kii bishii 4-aad 2019. Dembigaas oo ka dhacay degmada Maxaas. Eedeysanaha labaad Cabdiraxmaan Shiic Cilmi Cawaale waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa adigoo ah guddoomiyaha degmada Maxaas in aad xiriir la shaqayn ah la lahayd kooxda Al-Shabaab, isla markaana aad lahayd abaabulka in eedeysanaha koowaad uu qarax soo geliyey degmada Maxaas kuna qarxiyey marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkaagii amniga siyaasadda iyo degmada Maxaas 19-kii bishii 4-aad 2019. Guddoomiyaha gobolka Banaadir aan hadduqa Muqdisho ayaa waxaa uu ku baaqay in shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. waxa uuna sheegay in loo baahan yahay inay wada shaqeeyaan shacabka iyo weliba laamaha ammaanka, ciidamada booliiska iyo kuwa nabadsugidda. Hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyay khudbad uu ka jeedinayay degmada wadajir ee gobolka Banaadir. baahin in dhoweyn aan gaarsiino, waa in dhiirigelino, waxyaabaha furuutiska oo macnaha soo celinaya nafaqada iyo nolosha energy-ga u sameynaya in la gaarsiiyo, yacni loo muujiyo in la garab taagan yahay. markaas dhiirigelin ay helayaan waana loobaa inay ka adkaanayaan cadowgooda. maalin dhowey waxaan la kulmay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu i tusay kuwa inkaaro ku dhacdo oo xero ciidanka ka soo weeraray meesha lagu laayay. waxay wateen caano oo fresh ah, yani wixii wateen iyo iyaga wixii meesha la wada dhigay soo maaha, waxay wataan tufaax fresh ah iyo caano oo baakado ku jira oo fresh ah, yani timir ayay wataan, yani nafaqo harsala ay wataan. ummada kale cadaweyna u shaqaynayaane adinka idin shaqay maayo. marka kuwa adinka idin shaqaynaya marka inay dayacan yihiin waxaas ay la'yihiin aadna ogtihiin in si fudud loo heli karo sax ma aha. haddii wiil oo gaajo la seexda difaac ugu jira dadkiisa iyo dalkiisa, doqonnimadiin waay ogaada. sidaa darteed lagama yaabo maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka inay inta soo baxaan maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada oo degmooyinka inay inta soo baxaan ay ku yidhaahdaan yacni taakulaynta oo ciidankaas keen ma laga yaabo, ma sameynayna. adinkaa la rabaa inaad isxilqaantiin guddiya dhexdiina aad samaysatiin, yacni cidda danta guud u taagan wixii ka dhiman inaad buuxisaan adeegtaa. gaar ahaan waxa u xil saaran hawshaas
الرضا وينك أبوان ندى إيه فنانين دقال انت هس او اسكاشتي ايه نقول دي رجلين ايه يقبل موديل انت هسا نقول دي رجلين ايه انا نلعقت عن جعلنا وجاب كينا كجرتا انت هنصبح انه عن قد دقنا ولا كان دفاعين الوتاية مركا الرنت هس كلمانتين وقت هس عدوه اسكاشت سدى الرنت هس دورك هس هلا بوحيو دورك هلا بوحيو أدمكو برشاء بابلن أودت بوفيس الرئيس إيسا أي النغوتين مسؤولين تنا مسؤولين تنا وعيهد كنان نياد وناكسن أو الفسي وقاميان برشاء إيو إني أفكران صحة أو أح يعني هرومارين تنا دلخوض إيه دلخوض برشاء هدين نغتي فهين أو أي كشر ديني إيه كشر ديني يعني وحياة وحبن. أردت أسمعها واجبات حق الدولة دي سيدا أصدقك سيدا أصدقك عيانا دي أمانك أيهو حدوغا إيهو نغتي سمر والبكافي جيغن حدنا قعنت كالب إني فوق قبطان شعبك أي أردن ريان وحدب أح أما إزعاج أحني سين جارسين وامتلك سلامر كاس قف لقي أبو قدومي دقمة لقي أبو إلو مسؤول في هل مليون أو شعب أو نوع كست أسوجرة أنا أتمتق أن ليرس أنا ليرس هذا ما وأنا تحقليان مسؤولية دي سألو تحقليان سأسي أنا أسجري من ديس لو تحقلي بل شيء اسمه ذا تحقلي سا أي أبو مر جاتة بل سو أي أبو إسكسو هرجي ذا أما استعكيو عقوات أسكوات هرمر مجالا مركا إنا نورمر جارنو عكوا هذا الشقين وتعزم الحكومة معك ترى إنا جمع إسقابسنا ده زر وإنا جرابه حولك كله أيام نو يلا قوامك كله أيام بوقن دونا تعال مان تلام سوقت كنا ده زر وإنا بوقابي لما كسوق الجريشان أبو أن ده كيو فنانين عجيبة هل كان مان تي متقن مدلالة هي أريدة يعني waaga ka inda wadi alqaybihi dambe barnaamijka dirada shabeelle hayaan soo gaarnay hada marka laga hadlayo isticmaalka ama adeegsiga baraha bulshada aad ay ugu soo bateen bulshada Soomaaliyeed inaa kalena waxa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u fara badan kuwaas oo lacag ka sameeya YouTube ka oo kamid ah baraha bulshada ugu saameynta badan caalamka YouTube ka ayaa waxa uu noqday xog ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhaqaale badan ay ka sameeyaan ina akala waxa ay dhalinyaro intooda badan aanan u adeegsan qaab wanaagsan hadaba si aan wax badan uga ogaano ayaa dhinaca kale waxa ay jiraa dhalinyaro iyagu qaab kala duwan oo dhanka aqoonta iyo waxtarka bulshada u adeegsada YouTube ka isla markaana lacag badan ka soo saara maxamed nur xuseen waxa uu ka mid yahay dhalinyaradu iyagu aad u isticmaala baraha bulshada isla markaana lacag badan ka soo saaro waxa uuna sheegay in fikir ka duwan midka dhalinyarada intooda badan oo dhanka xumaanta ah uu isagu ka bedelan yahay isla markaana bartiisa YouTube ka uu isticmaalo waxyaabo wanaagsan oo garaadka iyo aqoonta bulshada Soomaaliyeed wax badan ka bedelaya mar walba YouTube isticmaalkiisu wuxuu la mid yahay waxyaabaha kale ee dadku wax loogu gudbiyo waxyaabahaas kale marka muhiim ma ahan YouTube kaliya meelo kale way noqon kartaa laakiin YouTube markii la dhaho waa meel kaliya loogu talagalay muuqaalada in lagu gudbiyo qofkana waxa laga rabaa inuu isaga xog abuuro xogtaas uu dadka u gudbiyo xogta marka waxa noqon karta xog dadku wax u taraysa ama midan dadku wax u tareen wax u dhimeysa labadaba way noqon karta way marka la eego xilligan Soomaalida sayd u isticmaasho sida caadiga dad ayaa si caadi ah ugu shaqeysto oo aan u fiirin xirfad in ay dadku wax u sheegan ama ay wax ugu soo gudbiyaan misleedahay xilligan xirfad ay dadku shaqeystaan oo qofka shaqo abuur ahaan ay bulshada Soomaaliyeed u faahantay marka laga soo tago in dadku wax loogu sheego YouTube horta marka ugu horeysa qofka YouTube marka uu sameysanayo hadii uu u furto in uu lacag ka helo
xogaa waxa asleeyahay ujeedo aanan saxsanayn wa laakiin marka ugu horeys qofku xafiican in ujeedo gaar ah uu yeesho tusaale ahaan wax isaga uu yaqaan ama wax isaga uu leeyahay bulshada ee wax bii ku kordhin karaan inuu marka war u sameesto xiisana leh waxaas xiisaha leh marka dadka markay daawanayaan isaga waxna uu helaya waxayna dadku ka faa'iidayaan laakiin hadii ujeedka uu noqdo marka ugu horeeyso in lacagta la soo hormariyo ujeedkii kale ee muhiimadda ahayd iyo wax la sii gudbinayay iyo qaabka loo gudbinayay iyo xilliga la gudbinayay yaa yaraanaysa marka labada ujeedo ee ah in YouTube channelka wax lagu gudbiyo iyo ujeedka kale ah in lacag laga helo waa in uu mar walba soo horeeyaa ujeedka ah in wax la gudbiyo waxaasna ay tayo lahaadaan dadkana wax ku kordhiya ama ugu yaraan wax jiray markaas si kale u sheega tusaale ahaan dad badan waxaa jira YouTube leh qaarna si ay u isticmaalaan xoogaa aanan roonayn qaarna si kale oo waxay u isticmaalaan laakiin iyaga dadku wax u gudbiya laakiin haddana saas ay tahay aanan dadku wax u dhimaynin qaybtaan ku soo celinayaa waxaa jira marka dad YouTube sameystay laakiin bulshadana aanan wax u dhimaynin waxna u soo kordhinaynin tusaale ahaan qofka markuu ka hadlayo waxyaabo ku saabsan madadaalada oo kale inuu dadka qosliyo waxyaabo noocaas oo kale dadku wuu ka farxinayaa wuu ka qoslinayaa haddana laakiin khasaare gaara dadku ma soo kordhinayo dad gaar laakiin waxaa jira wax dadka dhibaya si toosa u dhibaya soo gudbinaya marka saddex qayb way jiraan dad soo gudbiya wax faa'iido leh dad soo gudbiya wax aan faa'iido iyo khasaare midna lahayn iyo dad soo gudbiya wax khasaare leh marka haddii midka saddexaad loo bato oo ah dadka inay soo gudbiyaan wax khasaare badan wata waxa isleeyahay bulshada saameyn ay ku yeelan doontaa mana haboona waayahay soomaalida oo sanadihii ugu dambeeyay la wada ogsoon yahay in YouTube-ka ay ogaadeen in wax lacag laga sameyn karo sidoo kalena qofku uu shacbiyad ku yeelan karo marka lala barbardhigo dunida inteeda kale sida ay soomaalidu u isticmaasho iyo marka dadka kale ee kala duwan ee dunida ay u isticmaalaan ka waran isbarbardhig dhaqanka soomaalida oo kale dadka caalamka ma u isticmaalaan sidaas lacag ma u raadiyaan horta su-aashaas jawaabteeda lama wada dhihi karo haa lamana wada dhihi karo maya soomaalida qaar waxaa jira si wanaagsan u isticmaala YouTube-ka qaar waxaa jira uu isticmaala si aanan wanaagsaneyn laakiin sida saxda waxay tahay xadiga dadka u adeegsada wax aan wanaagsaneyna badan laakiin saasay tahay haddana ma shiiqinayso ama ma qarinayso dadkii wanaaga gudbinayay ama wixii waxtarka lahaa gudbinayay ma qarinayso laakiin haddii sidaa hore kugu sheegay ee bataan dadka kale xoogaa saameyn inagu yeelan kartaa adduunka kale markii la fiiriyo ama dalal kale caalamka markii la fiiriyo waddan walba dad youtubers uu leeyahay xog youtube-ka ku gudbiya loo yaqaano content creators ama xog abuurayaal dadkaas inta badan waxay u badan yihiin dad wixii ayaga ay yaqaaneen ama xoogaa cilmi ahaanay u barteen dadka u gudbinaya way jiraan dad ayagana madadaalayaala oo dadka madadaalaysiiya ka qosliya way jiraan dad review sameeya tusaale ahaan ciyaaraha dadka hadla way jiraan dad aflaanta ka hadla way jiraan dad ka hadla safare ay aadeen iyo waxyaabay kusoo arkeen dad buugaagta iyo waxyaabaha cilmiga ka hadla jira annaga dadkaas way nagu yaryihiin laakiin annaga soomaalida dad badan waxaa arkay intay soo wacay ama ila soo xiriiray dhahaynihow YouTube see lacag looga sameeyaa marka ujeedka ah YouTube se lacag see looga sameeyaa inay soo hormarto mar walbo waxaa isleeyahay ma wanaagsana waxaa fiican sidee YouTube-ka dadka wax waxtar le ugu gudbin karaa markaa taas ka fikirtid kadib lacagta ayadaas ka imaaneysa waayahay waxaa jirta sidoo kale caqabad kale oo qof walba marka uu sameysto YouTube channel in uu waayo wax daawado maxaa daawadayaasha keena iyagu soo ma qasbayso qof walba inuu waxa uu rabo dadku ay ku fiirsan karaan inuu sameeyo YouTube dadka way wada galaan waa sida laamigaas la wada maraayo kale haddii laamiga dhinac intaa ka istaagto oo wax aanan xiiso lahayn aad sheegto cid kugu soo leexanay male laakiin markii laamiga dhan inta ka istaagto wax xiiso leh oo dadka soo jiidanaa u sheegto dadka ayagaa imaanaayo
marka ugu horeeyay channelku cusub yahay waxa qasab horta viewerskiis way iska yaraanaya een waxa jira algorithms iyo qaab uu YouTube ku shaqeeyo oo uu kula dhaqmo dadka cusub iyo dadkii hore ee YouTube wax soo dhigi jiray dadkii subscribers ku ahaa dadkii macaamiisha u ahaa dadkii ku xirnaan jiray dadkii marar qaar kanaal isagaas u dhaw daawan jiray uu soo gudbinaya laakiin marka kanaalkaagu cusub yahay kanaalkaaga lama yaqaano waa in YouTube korta algorithmskiis uu bartaa waa in YouTube ka leftirkiis uu la qabsadaa kanaalkaaga iyo dadka xiiseenaya iyo category-gu ka tirsan yahay qaybtu ka tirsan yahay hadii wax barasho ay tahay hadii madaala ay tahay hadii ay tahay wax kale aqoon la gudbinayo een kadib tartiib yuu soo dalacaya marka waxa la fiirinaya muqaalku go reeso gilso kale wax xiiso leh hadda uga hadlaysid dad fiican ku fiirsanaya sida xaqiiqda dadkaas markay ku daawadaan qaar waxay saarayaan like qaar waxay saarayaan dislike qaar subscribe ku saaray qaar comment ka bixiray tiradaas oo markay YouTube uu maxay toqiimeenaya hadii comment yadaa ay badan yihiin oo likes kaga ay badan yihiin oo subscribers kaga tartiib soo badanayaan dadka muqaalada la tusinay way sii badanayaan laakin waxa xisaale markaa soo gelinaysid waa sida caadiga ku sheegay qof wax xisaale aan soo gudbinaynin dadku ma xiseenayaan manu iimaanayaan mana daawanayaan een waxa jira marka waxyaabo soo jiita qofka videogiisa in dadka ay daawadaan waxa kamida waxa loo yaqaan thumbnail ka ama sawirka u saaran videoga ee inta videoga aan la daarin soo muuqanay waxa kamida title ka cinwaanka soo qoran yahay waxa kamida xogta uu ka hadlayo waxa kamida category uu ka tirsan yahay ama qaybtu ka tirsan yahay een tusaale ahaan xub dadka hore u heysteen marka soo dhigto tusaale ahaan waxa soo dhiga maanta si Facebook loo sameysta qof daawanaysa mal videogaas way cadda sababtoo dadka Facebook weyba leeyihiin ba wixii ogiina u sheegta Soomaalida waxay dhahdaa war la qabaa xiiso male isku daysiga ayadana haddii xugta qofkii hore uu abuuray islas iyadii la soo qaadanayo macna ma keenayso tusaale aniga YouTube kala sameystay waxaan ku qortay AM252 Soomaaliya oo kala raaciyay waxa aad ka hadlaysaa wax u dhaw ayaan soo geliyaa soo taas dabeecadda Soomaalida ka wada simantahay Soomaa marka magac laga soo tago qaababka ay Soomaalidu u sameeyso reactionada dadka ay bixiyaan muqaalada vlogyada ay dadka duubaan soo wax hal si u wada muuqdama een horta dhibaato weyn ma ahan in magac gaar la baxsado ama magac hore wax lagu darsado dhibaato gaar ma keenayso laakin waxa dhibaatada keenaya waxay tahay xugtii hore uu qofku abuuray oo uu dadaalka ku bixiyay isla ayadii inta soo qaadatay da isticmaashid even isla xugtaas haddii fikir aad ka qaadato dib u sameeyso adi aad duubto oo waqti aad geliso ayada laftirkeedu macnaheey sameeyney een ayada laftirkeedu waxa isla leeyahay wax hore loo duubay in dib loo duubo marar qaar faa'iido keenin karta tusaale ahaan qofka problem qabsaday taleefanka ka halaabay taleefankan magaciisu geliyeysa loo sameeyaa sida loo sameeyo YouTube ka raadi haddii hal qof kaliya video uu sameeyo oo qofkan videogaas uu fahmi waayo waa dhibaato sax marka waxa fiicnaan lahayd in halkaas xub dad badan ay wax ka duubaan soo qofkii kan daawado oo fahmi waayo inuu mid kale daawado haddana kan kale daawado ilaa ay mid uu fahmayo uu helo marka ani waxa islaayahay xugta in sideeda loo soo qaataa daran maahe xugtaas inuu qof kale soo gudbiyo wax problem ma keenayso ani hadda muqaaladeeda dad dib u soo duuba oo si kale uga hadla oo dhanka ani dadka ka tusimeeyaa dhanka kale ka tusiya hadii la heli lahaa aad u fiicnaan lahayd waana soo dhaweyn lahaa waana jeclaan lahaa dad badan oo youtuberisa oo wax ani ka hadlaya ka hadla ama dad kale waxay ka hadlayaan oo faa'iido la ka hadla waa jeclaan lahaa inay soo baxaan adi ahaan xilligan ma aaminsan tahay si dad badan Soomaali ay aaminsan yihiin YouTube inuu yahay meel dadka ay uga tashan karaan lacago bedeli kara dadkii xoogsanayay dadkii xafiisyada u shaqo tagay wax bedeli kara oo qofka lacag uu ku tashan karo uu ka heli karo YouTube ma aaminsan tahay in YouTube shaqo noocaas qofka uu ka qaban karo ilaa iyo xad horta markii dadku wax ay xiiseenayaan aad soo gudbinaysid haddana adi ay shaqo la'aan ku hayso dadkiina waxaas wax macno u keenayo oo xiiso leh oo wax ku soo kordhinaya ay yihiin runtu waxaas leeyahay qofku uga maarmi karaa laakiin qof kasta oo YouTube
وحكو قد بين كرا أود أوله وحي سلا قد بين كرا وحاس لا هي الشغلة الآن أنت بدن ده كاس مباقة طبعا هذا وصلت وقدم بين وحجرة سومالي بدن أم قدش جوكتا أديك بعد قيب كتاي يوتيوب كسدو كلا قيب كلا وحنا عرقنا ده كاس دمام وده كا يوتيوب كلا عقد كسمية سيدي قفكم قدش جوكا أقول صورت جريسة إنه يوتيوب العكس مي مادن أود أقول هذا بدن سوماليات وأنقول الأقونسن أي رجك قبان يوتيوب العك هلا هدنا إيسن أقول سببته أي مقدش العك وهي اللي كان سيدات كمقدش جوج العك كسو جرت ما دام أن الأقونسن حل كان سومالي تأثرت حكم أنت هاي تشالنجز كأيو لبعتوين كهستات كيوتيوبرز كسومالي كلية ما هدات كمقدش كنول جود أهم دات كنول سوماليا إيفن وده ما ده حتى قلو سيدا كينيا إثيوبيا وده ما ده نوع عصو كلا أنا أدلوغا أقونسنين لعق بحنت التوسكا أونلاين ككدعة سومالي ذي كليانا ماهن ودهون بدانو أن نغا حد وح بدان نغا هرري أو نغا هرمارسان أو ساسو كالعقو هودا أنا توس أسو غاري كرين هجيرة سوبتا جوجل ميسان أقونسنين وده ما ده قار حبك العق بحنتو ذا إيو ميسان أقونسنين وحاكلو جيرة تشالنج كالو أن نغا داد كينا سومالي ذا داد ديوان غشان ماهن وحاول جيدا حد يرو كلي اني هدي لي ويديو ادريس كيغا ادريس صح اومانتا لي جلس وهغاي كرو او غور نمبر يو وخ الله ما جيرو تسال اهن ادونكو كلا ماركي لعق بخينتا توسكو كلا يوتيوب كو سمينايو وحال سويديا وحال لو سوشيال سكيورتي نمبر ام اس اس ان سوشيال سكيورتي نمبر كاس انا غمليهن نمبر اس ديوان جل لا قونسين هجر انا غمليهن ماركا ايفن akoonada anaga bangiyada hadda Soomaali ka shaqeeya majro banki credit si toos ah lacag loogu soo dhigi karo ee adduunka qaybihiis kal majro marka taas waxay qasbaysa in qofka Soomaaliga ee Muqdisho jooga ama Soomaali meelaha kale duwan jooga ee raba in toos online ka uu lacag uga sameeyo ama YouTube ahaado ama meel kale ahaato in qof kale saaxiibkiisa ama walaalkiisa ama qaraabadiisa oo dibadda jooga tusaale ahaan Mareykanka ama Europe jooga inuu la xiriiro oo dhahniyo waxa u baahan YouTube inaa sameysto account number kaaga iyo waxa isiisa xogtaada xogtiisa uu galiyo Google AdSense-ga kanaalkiisa YouTube-ka ku xirto hadhow wixii meesha lacag uu ka helo marka ugu horeeyso $100 qofka inuu gaaro waa YouTube-ka sida caadiga $100 markuu gaaro account-kiisa loo dhigaaya kadibna hadba wixii markaas isaga uu doorto ama bill ama laba bill ama saddex bill waxa noqoto qofkaas lacag ku dhacaysa and then qofkaas lacagta hadhow xawaalad ahaan ugu soo diray marka waxa noqonay lacag qofku weelaya laakin wuxuu ku helaya si aan toos ahayn laakin waa inuu helaa qof caawiya oo dibadda ku nool gaar ahaan wadamada hormaray ee lacag bixinta tooska online ka lagu sameyn karo way hay ugu dambeyn bulshada Soomaaliyeed adigaba kugu bartay YouTube kaada sidoo kale muqaalkan daawanayo ee rajo kale YouTube maxaad ugu baaqaysaa aan waxa ugu baaqaya Soomaalida YouTube kaad waxa aaminsan meel buuxda inay tahay laakiin ani taas si ka duwan waxa aaminsanahay meel faaruq inay tahay tusaale ahaan qofka hadda raba inuu farshaxan sameeyo ama sawir gacmeedka qofka xiiseeya YouTube kaad duu galo oo uu weydiiyo farshaxanista Soomaaliya oo sida wax loo sawiro iyo waxyaabaha dadka baraay kuma jiro ama ku yari hadii uu ku jiro xitaa hadii qof uu rabo in uu barto sida alwaaxyada loo sameeyo miisaska loo sameeyo armaajooyinka loo sameeyo guryaha irdahooda dirishadooda loo sameeyo oo YouTube hadduu rabo inuu ka barto meel uu ka barto ma hayo ama hadii ay jiraan aad u yarihiin hadii qof u baahdo tusaale ahaan suugaanta Soomaalida inuu si toos u barto oo qawaaniinteedii iyo xeerarkeedii iyo gabayada iyo geeraarada iyo jiiftada iyo masafada iyo buraanburka iyo hadba waxay noqoto qofka duuro inuu barto kanaal gaar ugu tagi karo way yartaa way jiraan laakiin aad u yarihiin hadii tusaale ahaan qof u baahan yahay qayb korontada nalka see loo sameeyaa hadii uu halaabo sidee batteriga iyo leerka iyo makrofoonada iyo electronic waxyaabahaana sida loo farsameeyo hadii qof u baahdo inuu YouTube ka raadiyo qof Soomaali uu sameeyo oo ka barto hadduu u baahdo ma ka helaayo dharse loo tolo hadaa YouTube ka raadisid oo af Soomaali aku weydiisid qof Soomaali uu xarqaan qaadanayo dharsaana loo tolo ku dhahay ma jiro
أمو يري هدي أجرا ها مركو حاجر فرصته أد أبضن أبنان كاسنا وحوها محمد نور حسين أو كم ذات اللي يردو إياه استعماله بره بلشته قارهان يوتيوب كأيو آل على وصمية إساقور إنت بنسوق جيليا مقالوطن كأقونتاه إسماك هات اللي يرد بضن إكافة يديستين وحاولنا ديرو دكو سارا لنكا أريمها تكنولوجيا ده وحاولنا شاقي إن دالن يرد إلا إمان كران هال أبور كدوان متك إيه هادا إيو استعمالان إيه لو يقانو كل برايتك أو إنت بضن دالن يردو آل لوغو حيرو بره ده بلشته قارهان يوتيوبك haddoon filayaa dhalinyarada inay ka faa'iideysan isla markaana ay la iman doonaan hal abuuro iyo waliba fikrado cusub oo dhalinyarada wax badan ka bedelaya dhanka aqoonta iyo waliba kobaca bulshada isla markaana lacag badan laga abuuri karo hadii si wanaagsan loo isticmaalo baraha bulshada gaar ahaan YouTube oo kamida meelaha inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ee lacago badan ay ka sameeyaan gudahan daawadayaal intaas ayaan jacayna ku soo gabagabeeyo barnaamijka diirada shabeelle hadii barnaamijka aan ku dhaafay haddii buu daalan karta baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook ka YouTube ka Shabeelle TV waan ku maasantiin daawashada barnaamijka diirada Shabeelle maskaxla gudda